dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inaysan hor fariisanayn ilaa ay go'aankan ka laabtaan heshiiskii la galeen Muuse Biix. Marka wada hadal inay la furaan waa dambi. Marka haddaad waxay ka su'aashay shirka meesha ka socda, shir Soomaalidu ku qanacsan tahay ama wax ka soo baxayaan maaha. Waxay tiri Itoobiya waxaan rabaa dhulan iska leeyahay aniga oo bad ah. Qoladaanuna waxay dhaheen dekedaa la dhisaa, waxaad rabta ka soo degso, canshuurtana waa lagaa khafiifaa. Iyo bad la ii saxiixay oo 20 kilomitira ayaan haystaa, waxaad sheegaydiinna yeeli maa, waxa lagu kala tegay waa saas. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed, waxaan dhihi lahaa nin adag intaa iska dhiitid, yaa dhulka mar kale yaan dhulka lagugu xadi, mar baa lagugu hada, mar dambe yaan eed lagu saarin. Dowladda Turkigana wayna siraysaa, arrinkaas marna ayaan la gelin baan dhihi lahaa. Waxaa maalmihii u dambeeyey socday wadahadallo markaa u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo garwadeen ay ka ahayd dowladda Turkiga. Wadahadalladaasi oo markii koowaad ee fashil xooggan ee ku yimid xalay ayay mar kale wadahadallo aan toos ahayn ay isugu yimaadeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna kulankaasi mar kale uu ku soo dhammaaday mid ee fashila, waxaana loo ballansan yahay in bisha soo socota ay mar kale isugu yimaadaan kulan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo khilaaf xooggan ee markaa u dhexeeya oo ku saabsan heshiiskii ee badda ay wada gaareen wasaaraha Itoobiya iyo maamulka Soomaaliland iyadoona dowladda ee federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi ay si weyn markaas ugu soo horjeesatay, heshiiskaasina ku tilmaantay mid waxba kama jiraan ah. Dowladda Turkiga ayaa arrintaasi soo gashay si dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay u wada yimaadaan miiska wadahadalka, wax walba oo khilaaf markaa ee ka wada dhexeeyana miiska wadahadalka ay ku xaliyaan. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa ka aragtay dhiibtay kulanka ee xalay fashilka markaa ay ku soo dhammaaday ay wada yeesheen dowladaha ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Bulshada waan mikrofonka la dhex qaadnay, waxaa hadaladooda ka mid a. Waa dhowahay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan saxaafadda iyo idaacadda iyo caalamka iyo Soomaaliyaba, shirkaasu dhabihii markii horeba waxuga imaalahayeen lama marin. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inaysan hor fariisanayn ilaa ay go'aankan ka laabtaan heshiiskii la galeen Muuse Biix. Marka wada hadal inay la furaan waa dembi, waana khalad. Mowqifkoodii inay ku adkaystaan ay ahayd. Marka haddaad waxay ka su'aashay shirka meesha ka socda, shir Soomaalidu ku qanacsan tahay ama wax ka soo baxayaan maaha. Dowladda Itoobiya waxay weliba ka cajiyeysaa inay heshiiska ka laabato. Waxay uga laabo diiday ninka kan. Waxaa la isku hor fadhiyaa hadda qoladan xukuumadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay tiri Itoobiya waxaan rabaa dhulan iska leeyahay aniga oo bad ah. Qoladanuna waxay dhaheen dekedaa la dhisaa, waxaad rabta ka soo degso, canshuurtana waa lagaa khafiifaa. Iyo bad la ii saxiixay oo 20 kilomitira ayaan haystaa, waxaad sheegaydiinna yeeli maa, waxa lagu kala tegay waa saas. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga wuxuu yidhi dowladda Itoobiya waa inay bad heshaa, bal hadalkaasi ka waran? Waxaanu leeyahay waa khalad ayaa waxay tahay. Dowladda la yiraa Turkiga ayaa labadanadaba waa na danayne, waa Turkiga iyo waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiyayna rabtaa, aad u rabtaa, 100% Itoobiyay rabtaa oo ay bad la raadee. Waa inay bad ay leedahay heshaabay soo taagtay. Soomaaliyana arrintaas ma suura gelaydo, waayo badda haddii hadda la siiyo dhulka kale haddana ku darsana ku joogi mayso. Marka arrinkaa Turkigu waa ku qalday 100%, waana in dadka Soomaaliyeed arrintaas ay saas u fahmaan in Turkigu Itoobiya wax la raadina. Baaqan u diraa Soomaaliya dhammaan iyo xukuumadda hadda ka jirta Soomaaliya arrinkaas bannaanka in laga maro. Meeshii horeo la taagnaayo ahayd waa in la taagnaadaa annaka ilaa ay ka laabtaan heshiiska wadahadal la furmayno. Arrinkii ahay waa inay taagnaadaan
arrimaha kale ay ka waan toobaan sadow magacaa magacaa tabarti garaad aadan waata bal ka warran heshiiska u dhaxay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya dowladda Turkiga garwadaanka ay ka tahay waa aragtay adiga arrinkaas arrin qalad ah oo arka oo fashil ah dowladda Soomaaliya arrin fiican ma arkaas waa garta marka dowladda Soomaaliya marnayso ku kistoon ma dhila arrinkaas ayse gelin waa arrin qalad ah ha ka laabataan dhilaane oo heshiiskaas ka laabato ha waa taay dowladda Turkigana wayna siraysaa hay yes arrinkaas marna ayaan gelin ma dhila waa taay bal dowladda Soomaaliya marka waxa ugu baaqay adiga hadda dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed waxaan dhila hay nin adag inta iska dhigtid hay yaa dhulka marka ayaan dhulka ugu waxad marba lagu waxaday hay mar dambayaan ee lagu saaray waa taay hadda waa la ogyahay wax naga dhaxeeyo 77 waa soo marnay waa hadda heshiis kale oo dhex marayna ma jiro marnayaana Itoobiya dhul ma siinayno haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeedna marna gaadi mahayaan oo xooleena dhici mahayaan dhulkeena marka intaasaa ku leeyahay aad baa u mahadsantahay.